bal markana warbixinada dhinaca siyaasadda haddii aan ka soo laabanno oo dhinaca arrimaha bulshada nimaano, magaalada Wajeer waxaa la tibaaxayaa in dadka isguursada iyo kuwa isfura ay tiro ahaan isku soo dhow yihiin, haddiiba aan loo badinayn in kuwa isfurahi ay badan yihiin. Inta badanna waxaa la sheegayaa in maalmaha shaqada ee dalkan Kenya, gaar ahaan Wajeer, maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda ay hor tubtaan dad badan ama haween badan oo doonaya in raggooda halkaasi laga furo sababo la xiriira in noloshii guriga iyo mas-uuliyaddii ay qaadi waayeen. Warbixintan gaarka waxaa magaalada Wajeer ka soo diray wariyaha RTN ee Wajeer, Xasan Nuur Ciilmoog. Wajeer, tirada furriinka iyo midda guurka waxaa laga cabsi qabaa midda furriinka inay badan tahay, waxaana arrintani lagu aanayaa sababo badan oo arrintani ay salka ku hayso, sida dhaqansoorka, kala dambayn la'aanta lamaanaha isqabo, gabdhaha oo aan u roonayna ninka qabo xigtadiisa, ninka oo aan reerka masruuf siinin, iyo kuwa kaloo badan. Arrinta furriinka batay ayaa sidoo kaleeto lagu eedeeyaa waalidiinta, ayadoo la sheegay inay nisbiyaan colaadda amba khilaafka yar ee u dhexeeya lamaanaha isqabo. Waxaa sidoo kaleeto jiraan gabdho badan oo catrad ah, kuwa oo sannado badan ka hor la furay, una taagan inay u ololeeyaan dumarka keligood noolaado. Gabdhahani oo fikrad qaldan ku shubo maanka gabdhaha yaryarka ee la qabo maanta. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Wajeer ayaan ka waraystay sababta furriinka uu u batay gudaha magaalada tani, waxayna sheegeen inay sababo badan arrintani ku xiran tahay oo ay ka mid tahay daruufaha adag ee nolosha ku xiran, iyo sidoo kaleeto isfahmi waaga u dhexeeya lamaanaha isqabo. Waxaa la yiraahdaa Cabdirasaaq Ibraahim Macalin oo ku nool magaalada Wajeer. Furriinku magaalada Wajeer waa runta waxaan maqalnaa inuu zaa'id yahay. Asbaabta keentana waxaa ka mid ah duruuf ka timaada xagga ninka iyo xagga naagta. macnaha furriinku shaygu horta shayga maaragtay labada qof oo isqabta xaq weyn bay isku leeyihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay xilki Ilaahay uu saaray inuu guto. Marka nimanka waxay u badan yihiin xilkas maaha, macnaha ninka naag baa lagu dari, xaas buu yeelan, guri buu degi, mas-uuliyad baa la saari. Mas-uuliyaddii la saaray waxaa la rabaa waajib waay, waajib Ilaahay uu ku saaray waay, waajibkaas inaad gudataa la rabaa. Horta waa aad baan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Furriinka soo badanay waxaan u arkaa mas-uuliyad darro soo badatay iyo muqaadaraadkii oo aad iyo aad u batay dumar gabdhihii iyo raggiiba dhallinyaradii nimankaaba oo zaa'id muqaadaraadkii iyo dhibkii oo aad sii farabatay, taasaan u arkaa. Awal hore waxaa gabdhaha lagu gursan jiray, gabadhan reer macaan bay ka dhalatay, hidaraac bay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaa dhacday qofkii in maaragtay maantaan ku arkay way caddahay, way dhalaalaysaa, way dawo boodaysaa. Anigu waa Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo kasoo jeeda maaragtay magaalada maaragtay Wajeer, oo khaasatan suuq Madiinka jooga oona sharqaan la ah. Waxaa maaragtay dhihi lahay maaragtay furriinka sababta keenta maaragtay inay maaragtay gabdhihii ayagoo maaragtay da' yar ah nimanka lagu diro haddana maaragtay cidaha ee maaragtay inay ku laabtaan muddo yar, waxaa sababi kara maaragtay dhallinyarta oo maaragtay qeyri mas-uul noqdaan. Teedi kale maaragtay waxaan maaragtay aan dhihi lahay dhallinyartii inta ugu badan maaragtay waxay noqdeen 90% horta waa dad maaragtay ama shaqo lahayn. Waalidkii gabdha soo qabanaa wuxuu leeyahay maaragtay gabdhaana maaragtay ku keenay guurso ayagoo weli maaragtay wada sheekaysan, oo maaragtay gabadhii aan ogaanay maaragtay wiilka dhaqaalihiisa iyo maaragtay hataa dabcigiisa. Dhanka kale, waxaa fikrad middaasi ka duban qabo dadka da'da ah oo inta badan soo noolaa, waayo araggana ah kuwa oo sheegeen dhaqansoorka in lagu eedeyni karo sababaha ugu badan ee furriinka maanta uu u batay. Aniga Xasan Adoon Maxmuud aa la dhahaa. Furriinka soo badanay waxa hadda joogo dad ma aha, wax wax dhaqanayna ma aha, dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu dhahaa la yiri. Marka waxa weeye dadka hadda joogo waa waxay dhaqanahoo yahaayeen ama hayaan ma aha, isma rabaan, waana israbaan, mana israbaan, ismana dhaqanayeen, taasaa ka akibe. Furriinka soo badanay waxaa lagu xakameyn karaa labada oday oo dhashay, gabadhana aabbaheed, wiilkana aabbihiis, wixii dhalay haddii ay nool yihiin waxaa la rabaa iyaga inay soo imaadaan oy dhahaan seen wax ku dhaqaalaynaa, seen wax yeelnaa.
أيها إسلا قبطان مالين كستا أو أهمالين شقاء دمر بدن أيا توران أففق هوري حارون تقال لغا كاونتيغا وجير كوا أو دونو إن منك قبول لغا فرو كواس أو قدن بينتي هاسابو هودو كسو إدلادو إن لفرو حسن نور علموغي تلفزيون كارتين كاونتيغا وجير adiyad bo maatsin yahay wariyahayaga magaalada Wajeer Xasan Nuur Ermoge oo bixinta gaarka ku eegaya xaaladaha dhinaca bulshada ee ismaamulka Wajeer